مستعد سكري والله إن جاي هواي وماتي لا وعمرك كاركور I know وكدريمة يا لكن عادي سكري وكبري أنا قلقتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملك استاذك وشبتي وسلام انتهين ما ها channel كيغ و channel كي real enjoy yes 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 sort of real enjoy enjoy حبدا حبدا يا دواري وأنت لما أنا نقوى وضو دوبان الفيديو جي أنبر دوبان سو سيدين دورا إساقو موسان دوبان مركا أنا جا وحن سكو هاويستي كامرادة صور دكتي لير كشتي هالكا سو فريسيي وحن حاكو قد عمان تموت كي سوا قصي هاي أنا تعليستين هالكا سو فريسيو فيديو جو عاو إدي سو سيدايا أما بري طالي دو إدت كرين كروايا أنو إدت كريو anyway أنا شاكي إدكو دالينين een waxa rabay gadaash kamarada gadaasheeda inaan su'aalo ku weydiyo oo kulaan waxa ku dhacay laakiin waxa jaleystayna hortiina ku weydiyo enjoy yes soo do aamina wadaw yaalla seeta sumoona xisni khair wala waxa ku dhacay maanta happy meeting maanta happy meeting ogtay maanta nan waa iska socday shalay arin layaab leh ay wadaaday taas oo ah gabadhi oo enjoy the square nayna pakistani aad shalay wax khaldan ay u sameysay oo aad iyo aad aniga u xumaaday oo nahaanti ana ku sameeyay ayda iyada ha oo daawada video ga waan daawaday ha nahaanti anagu video wada duubayna ay yani meshii ay dhaqaaqday waxaan tir enjoy me qof oo la amin kana matid qof sidaas oo jacaylka wax ka yaqaan matid qof kala asaas amal iyo dawada amal ay qoftaas waxaan enjoy way ida enjoy u ah anna waxa way enjoy aan ku ahay waxyaalo badan oo jira aan dhahay ma fahamti nolosha waxaan ba jecel waajili karnaa illa jecel tir badan waajili karnaa laakiin xalafka wax walba ka weynaanay somo adawin marka maya ay qoftaas dhankeeda u badan tahay qoftaas saan tahay waxaan telefoon miisa qabanaysi telefoon saan wax ba ay dal dalaysi alaal muhiim waxa ay aray ka masirta mufan saan u dajinaay saan u dajinaay wax aan u sheegay wax kale waan ka hadda maanta xitaa challenge key inay ila doobtaan rabay waxa in dhuxuma igu eegtay anaba isku naxayba waan iska daayay kale maxaa ku yar video oo iman amin oo xafladda oo jubira oo sameeyayna waa isla wada joognay dhinac eega ma soo istaagin keekta da afka way gelin weysay hadii thank you enjoy ay gariftay tan fan oo caadi caadi soo dhaw loo baahay dhinac eega ma soo istaagin video ayda ay duubaysan aan soo ag fadhiistay waan arkay markii aan fadhiistay waxaan oo enjoy kadig amal anoo farxasan oo caadi amal aska ahay waxa maanta aan qalbigeeyga gelinin ayaan soo fariistay waxay tiri ma buku lahadlay waa la hadlay ii jawaabaysi zamzam ka warka la fadhiisay ayay ku raadsan kadib waan nahay ama seej cashay ma hadda ayna iga baxday arwa video ama walaa waa iska tagay walaa markaa ii jawaabay u dhisi maanta da video ina duu marwin maanta dhan ninkaaga waa qasna caadi iska dhig inshaalla wax walba caadi bay noqonaya anaa garabkaaga taagan iyadana deesad ku maslaxayn karto inshaalla inaa dhexdeena ka saarta jalaan lahaa bikoos hadiiba iyadii daayna rabinba inaa eeg marka dadku wada hadlaan ayuu xal imaadaa mugti wada hadashkii xitaa weydiidantayona wada hadalkii hadaa weydiidantayona marka bliis inaga dhex saar aniga reedi ku aniga happy ku dhigaayo waxlii waxaad rabto aada iskirka xitaa waa ogtahay in kamarada ilaa maanta liilan ku qasbayan soo fadhiisa soo fadhiisa soo fadhiisa aan ku lahaa intaas video la aan aqoonan enjoy waa dhismaan waa jiifla enjoy horta aadan u mahadsantahay aamina ani xitaa aadan ku jeclahay runa ahantii ayadana sidoo kale waa jeclahay waana jeclahay laakiin masiirka wax ka keenaya hadaan jecel lahaa soo lama dhihi karo ani haddii ayada aan ku daysado oo sideed amal aan noqdo anigu iyada maxaan uga masiir lahaya waxaan uga masiir wuxuun baan xeerinayaa mugti haa waan ogahay adi waxa waa expert yaa tahay maasha allah wax garadna waa tahay waana fahmaysaa ayda saas ma fahmsana ma fahmta ajnabi waa marka anaga ma xumay karna ma aho waa inaan jibigeed u dejinaa mustacaad iskare والله إن جاء هواي أمواتي لا وعمر كاركول I know وكدري ما يا لكن هذا سكيل وكبري أنا قلت فيها وكبري عامو حسنا يعني أنت سير أي وحمينا كبر أنا وصو قلت لي بحول بسمي وفي حد يا ذا أنا قلت لي iyada maxuu daayay anuu intaas sii karaa hadii markaas tuu oo isaniga irintaada ma adkaysan karo ogtahay way walaal adiga oo ku jecelahay ayadana aad u jecelahay labadiina baa idin jecelahay walaalkii mana igu qadin hadii labadiina karto
mana faham kerana, tapi wah walba. Ini kaya dalam kerana semua hal ini sudah berkorak, ia ada sudah eksklusif. Ada orang sinta, mungkin dia lain aku mahat eli emar walba. Masukkanlah yang aku mahat eli ada wah mama lain yang lain aku mahat eli. Terima kasih so much Allah. You're welcome. وأنا في محسنين ده وشلون أقول على بدل أنا مخالفة هيك أنت كل من بحالك تكيره. أنا بتكلم. باي.